gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ucud injineer faysal cali waraabe oo maalmihii ugu dambeeyey dalka dibaddiisa safar ugu maqnaa oo dib ugu soo laabtay dalka ayaa waxa uu maanta warbaahinta kula hadlay hooyga uu ka degan yahay magaalada hargeysa isagoona ka warbixiyey safarkiisaasi sadaalkaygii aan tegay nairobi saddex maalmood iyo afar taabeen ku maqnaa dan qaranuun bay ahayd guul fiican waan ka soo gaarnay beentii lagu dhuriyey magaalansaae international communitygana waanu ka soo baabinay sooliya sanaagna in la wada dego waanu soo sheegnay tukaraqan ee dalka reer soomaaliland tahayna waan ka soo sheegnay puntland waxa la yidhaha dal inaanu jirina waanu soo sheegnay labada gobol ee soomaaliya ugu bisaarsanaa ugu faqiirsanaa ugu dadka yaraabay ahaayeen inaanay waxba naga qaadi karayna hadday soo dhaqaaqaanna aanu qabsan karno garowana waanu sheegnay ragga cumaamada halkaa la fadhiya ee sooliya sanaag annagaa lehna waxaa leyna ka daaya sheegashada waa laga ognahay sida dalka loo wada leeyahay waa la wada leeyahay gobol qura oo somaliland oo qabiil keliya degaa ma jiro si aanu nala degin waxaan wada hadlay hala bilaabay somaliland soomaaliya hala bilaabaa nidhi habeen hagee habeen baabacadatay maka soo bixi somaliland soomaaliya kusoo noqon mayso waxaan ugu soo noqonay jabuuti baa iska tagtay 77-kii nfd baa maxamed siyaad bare fasaxay 18-kii daa'if fahad uu ku heshiisiyeysay aramoy eedheerkii mingisde ayaa ku heshiisay oo soonaashana tagay wax annaga dusha naga kii saaray nadu fuushantihiin markaan baarnay waxa weeye la-aantii noolaan mayno la-aantii haddaba dhintaan leena adii iman mayna insha allahu tacaala faysal cali waraabe gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ucud waxa kale oo uu ka hadlay xaaladda dalku haatan marayo iyo arrinta taliya caare isagoona madaxweynaha somalilan ugu baaqay in uu sida ugu dhaqsiyaha badan looga howlgalo arrinta komishanka doorashooyinka si ay u qabsoonto doorashada xilligeeda doorashadii waana kasoo wada hadalay doorashadii international communityga waddamo aan ka qayb geli jirin magaalansa fankooda waan kusoo kaqaliyay canada ka mid tahay inay naga caawiyaan laakiin waxa weeye de madaxweynuhu de ha socodsiyo doorashadii madaxweynuhu arrintii waddani de aan dhamayno ee commissionka madaxweynuhu uu shaqeeyaa weeye maxaa imanka waqti wuu inaga tegey wuu inaga tegey goorta ilaaha nimankaas hadleen way ogeydeen guddii baa lana saaray madaxweyne ku-xigeenka uuna ku jiray de hadda dowladdu ha shaqayso dowladdu waa maaha inay meelmu iska fadhida maaha doorashadaas de dib u dhacda ceebtiina weeye commissionka waan la hadlina waddani wadahadal baa noo socdaa saddex option baan u keenay saddex option waan ka wada hadlaynaa laakiin dee madaxweynihii maawalka hayay dee haddana ha shaqeeyo xil ha iska saaro doorashadii maanta maceeshaddu cirkay marisaa shidaalka maanta halku mariyo iyo halku taagnaa maalintii dowladda cusub qabsatay maceeshaddu halkay marisa u arkaysaan waxaan leenahay dalkan waxaa loo baahanya dadka la mideeyo waxaa loo baahanya dowladdu inuu shaqayso hadda mooda inay teegadu hadda breega qabsatay breega oy taagan yahay taayaradii arrintaa caarraan sheegaya caarre waxa weeye waa tilmaam xun buu inagu yahay yani marka ay jabhadi ka dhex samaysee dal de waxay muuqusaa inay tahay dal magaalase mustaqbalkiisu aan fiicnayn innaga waxaan u aragnaa arrinta caarre inay ahayd arrin la quursaday waxay ahayd in lagu daro arrintii ciil afweyn waxay ahayd arrintaa wax dhalisay ninkaas oo ciidamada ka goosto waxay ahayd arrinta afweyn ka dhacday waxay nabaddii la waday in isna lagu daraabay backage la iska dhiga haddana waxaan leenahay oo abilgareenna caare soomaalina way jirisaa nin mulk muruq leh ma burburin karo waxaa fool xumo kuu ah oo taariikh xumo kuu ah inaad maanta cadowgii aynu cadowgeyna aan lahayd aan noo ahaayee dalkeena ku soo duulay inaad tirahayd waxay siiyeen saldhig gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ucud gabagabadii waxa uu ka hadlay xaaladda dowlad deegaanka soomaalida etoobiya iyo tan khilaafka jabuuti iyo weliba soomaaliya waxaan iyagana hambalyeynayaa ninka loo doortay magaransaay xisbiga soomaalida etoobiya axmed shide ilaa mooyaale ilaa ashica oo labada kooneede soomaaliya digtog heonka ah way ku jiraan dhulkaas waxaa lagu
noolaan karaa si cadaalad lagu xukumo. Tiwaa ku heesaysiiyey inagana dhaafdhaafiye ha arkeen dadku intuu kale jiro ha arkeen annaguna markii ciidamayn u dirnay ayaa samakaha laga saaray reter iyagoo xilka heshiisiin marka waxay la tahay inay dee maanta reer Jabuuti arki doonaan wixaan hore u aragnay war dadkaas way nala yaabiyeen ha way ficantahay inay isbartaan. Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.